waa loo dhamaa Puntland sidii loo galay dad yar mooyaane. Marka Puntland xoog ma ay saarin inay dhulka SSC ficilan ay ka mid tahay, ciidanna ma ay keenin dayactir kale oo wixii xuquuq ay lahaayeenna ma ay siin. Waxaan xasuusnahay maxamed ibraahim cigaal aabihii waxaa la odhan jiray lagu naanaysan jiray ibraahim cigaal waxaa lagu naanaysan jiray xaadxaadhato, wuxuu ahaa raggii maalqabeenka ugu horreeyey berbera baacmushtariga, daarab badan ayuu lahaa oo ka dhintay, wax wiilalana keligii buu lahaa. Marka isagaa dhaxalkii u hadhay daarihii iyo xoolihii odaga aabihii ka dhintay, wuxuu ku maalgeliyey maamulkii dowlad xoriyadoonkii SNL ayuu badankeedii kaga baxday. Markii dambe uu prime ministerka noqday ama uu maxay ahayd waqooyiga u noqdayna isagoo muxuu ahaa bismi illaahi raxmaani raxiim waa mar kale iyo barnaamijkii milicsiga sooyaalka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah maxamuud ibraahim jaamac xaaji. Waxaa marti inoogu ah qaybtii afraad ee aqoonyahan Abshir Cawil Cabdidhiif. Abshir taariikh dheer buu ka soo sheekeeyey, waxaanay isugu keen dambaysay isaga oo marka aanu marayno markii la go'aansaday maamulka Puntland in la dhiso 1998. Abshir, ku soo dhowow mar kale barnaamijka milicsiga sooyaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamuud, waa ku mahad celinayaa runtii dadaalka aad gelisay inaad iga qaaddo waraysiga kan ilaa qaybtii u dambeysay aynu marayno. Marka waad mahadsan tahay, waana maxay ahayd, aad baan u jeclaystay inaynu soo gabagabayno waraysigayga. Waayahay Abshir, samaysankii Puntland 1998 wuxuu ahaa maamulkii labaad marka laga reebo maamulka Somaliland oo isagu jiha kale qaaday oo ah in ay Soomaali ka go'aan ama dowladdii Soomaaliyeed ay ka go'aan. Maamulka Puntland isagu wuxuu sal u noqday aasaaskii dowlad Soomaaliyeed ama ugu yaraan qayb ka mid a dalkii Soomaaliyeed inay laga sameeyo maamul iyo kala dambayn. Markii aad samayseen maamulka Puntland, aqoonyahan aad adigu ka mid ahayd oo dee ra'yigii hore iyo qabanqaabadii qayb ku lahaa, inkastoo aad ii sheegtay inaadan markii dambe 2004 lagu jirayey aanad goobjoog ahayn, maxaa taariikhda halkaa xigay? Maamulkaasi muxuu soo kordhiyey baa la odhan karaa waqtiga? Waxa uu soo kordhiyey maxamuudow, bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ku bilaabo halka aad iga weydiisay samaysigii Puntland, waxaan isleeyahay Puntland waxay ahayd astaan aad iyo aad u muuqatay ama ka muuqatay dib isu abaabul dowladnimo Soomaaliya markii ay burburka meel walba ka dhacday. Waxay ahayd dowladdii ama habkii lagu doonayay dowladnimo bilowgeedii, in maxay ahayd marka ay dadka ku kalliftay mar haddii dadkii aan mar dambe loo wada maamuli karayn oo meel laysugu keeni karayn, in maxay ahayd laysku dayo inay samaystaan maamul ku dhisan degaan. Ujeeddada ay laga lahaana ma ahayn runtii in dadka kale la fogeynayay oo qabiil ahaan laysu maamulayay, waxay ahayd wixii dantu ay dadka u sheegtay ama ay kalliftay intaa degaanka ee isku reerka ah inay maxay ahayd maamul samaystaan gobol ah oo dowladnimo Soomaaliyeed ay ku sugaan. Marka aad iyo aad bay u ahayd idindiilo runtii fiican oo lagu daydo.
وحين أوهر سيدي إن ضدكي مرضاً بي أي أوفكران سيدي بين الدولو دي مديني مرضاً بي أسو عيشان كرنا هلا قبل أبو خير هلا قبل أبو قبل ميل والبا مركاسا أي بنتي قديشة إسكاقردك تاي وأي دمع دي إني سيدي بنت لهان أي كودا يطول وياي وحد جري مامل كان سومالي لاند أو قبل هذا وقوي قريب كم ده مر كان لقى كذا واقعي كوبي استعاشن كي أو هدف كيسوها إن غوني غوسي سيدوا مر كان مامل عصبي هذي وكسر كردي دجاننا ده قريب دجاننا دي أي شيء جنا ين ده كي دجنا هنا أي وحكر استين مامل كبنت لاند oo dadkii degana sool iyo sanaagii cayn ama maakhir yeesii khaatuma sida imika la yiraahdo muxuu noqday falcelin ama dareen noocee ah ay ka qaateen maamulka Soomaaliland ee marka deriska la ahaa maamulka Puntland ee marka la unkay waxay ahayd waxaan hadaan xusuustaydu runtii aan isku dayo وغوي قلبات ودودو دب ايا كقبستي دو مركي دولدو ميشا كبحضي واتي قبائل كي ودد دقنا خيرهان قبائل كان امضا قبائل كان دحاء اللي يلاهدو قلبات كان دحاء اي محاي هيدا دحلو دا كدقال لمين ورنتي سفي سي يعني فول حما امر مركا قاركود تدكو اي نحاريس درو يسولينيين marka wa markii waxan filayaa rag uu kamid yahay maxamed ibraahim ciigaal markii ninkii loo oran jiray allah uu naxariiste abdurrahman ahmed ali uu iska gatay uu ka qoostay lafihiisa uu baqay oo koonfur aaday isaga iyo rag kale oo ay isku aragtay yihiin ragga meeshii buuxiyay waxaa kamid ahaa maxamed ibraahim ciigaal او اسكودي بل انو دب وحقوقهم كمو او مامول اسميو ددك هلكا دكن محمد ابراهيم عيال سدا انو تاريخ دي سكو هينو وحو اها رنتي نين ادي اد اوغ دوون ددك دونيه اني هوغان اي اون نوقدان سوماليدا اما هن نوقتو حق حزبي اما هن نوقتو حق قبيل aad buu ugu dadaalay markuu dawladdi markuu yimid xukunka ee boorame laga soo doortay isaga madaxweyne inuu noqdo wuxuu isku dayay inuu soo celiyo xamadii Soomaalinimo Soomaali weyn suu taam haya hayday asaas ugu sameeyana wuxuu isku dayay maskax cusub iyo aragti cusub oo ka duwan ta ku dhisan isirka inu qoyiga galbeedka ka sameeyo oo dadka ka dhaadhiciyo nimankan SNM2 ee wadanka soo galay ee wixii ay ka geysteen dagaalkii ahliga ay dhexdooda ka dhacay saaqahan iyo hamada ay leeyihiin oo ah go'sasho inay jirto fikrad ka fiican oo dadku ku nabdi karaan oo qoyi mid ku noqon karo iyagoo midaysan oo siman oo gacmaha haysana ay koonfur maxay hada la gurgurtami karaan si ay dawladdu u soo celiyaan marka ninkaasu marka runtii la eego aad buu dadaalkiisi u bedelay maskaxdii dadka oo ahayd SNM loo arkay wax ciidan military ah oo cadaawad wada markii horena waxay ku kaceen ahayd ficil dumiyay Soomaalinimada iyo dawladdi markay gudaha soo galeen ay ahaayeen ama ay yihiin ba ilaa hadda tan aan kula hadlayo dad uun xukun iyo kursi doonaya sidoo kale ku suuroobayna wax walba u sameynaya waxyaabaha dhacay waxay filayaa uma baahna in raadka dib u raacno gudaha dadka galbeed ama وقوي قلبي دقن أما إساق إلا بورمي هديب اللو قدرو وحي أي كسامييين إيا مركي دنبي دوحا إنو إمن كان نول أي كسامييين
SSC للكيدة حسوق يدقال يو محايا حيدي إسر نعيب تاسونا دوا وح إبنكا راد كيدو قويي هو أن لرنا والله هاي مركا محمد إبراهيم عقال وحوها أنو رقا أن وها يستو أستان تا الله نحريسته حكم دونكو إن لو مرو وحلى يلاهدو يعني ضدك اللي قدر دعيو ومسكحدو ضد اللي كسبو وصيرنا بدا وحلى قدستو أنا هين سي جورية إن لو سمعيو مركي وضع عايم حوها انقلابكي سقوال الحري حرق الحري مدو حرنا واحد مودايرو كسو بحي سقو كبد قبه عيل قب او انتو ودنكا حمر فريستي انو كبحين يدو ضدكو اي دونيين انو كبحو اسانم كبيرو مركي دمانا مركو مدحوينها النقضينا تواصل عن أشياء أي واحد بدهم بوجود دهالي إنه دب وحيسقو هبا هبايو إسكو طل طلو وقوي مدايو كافرنا دبادات أو ولا تقو طلا إيو إيو سيدي وحلو الوضع بيسان لها وحل الشيء محمد إبراهيم عقال شركي عرتا إنتان عرتا لآدين كهر إنه وداي قرشاه in hargeysa lagu shiro oo Soomaalidu hargeysa ay isugu timaado oo baldib sidii Soomaali ay wuxu dhisan lahayd dhibaatooyinka jira iyo dagaaladii iyo waxa ayna looga bixi lahaa uu abaabulo isagoo bartanka kaga jira ayaan maqlay ba shirka carta uu ka dhashay oo Djibouti ay afduubtay arintii sheekadaas adigu wax ma kala socotaa wax samana kaga biirin kartaa ها شيء كذا سوى شيء كعامة إنه ضدك الصوماليات قبائل هان قبيل والبقار ورنتي سجود يينو قرعيو إلي هرقيسي مادان وهالكا شر لو ضدك الصوماليات وشركاس ليس كدهيو سيدي دبو حلو يبي لها حب وحد ولد لي لهدو دبادينا وحي مركا laysku afgarto oo dadku ay u arkaan inay wax ku suuroobayaan halka ay ka soo baxdo marka warka wuxuu oranayay anigu ma joogin laakiin warka de ka imanayay waxa taa manjaxabiyay ninkan la yiraahdo Ismaaciil Cumar Guuleed oo dadkii u duwaday carta oo halka dabadeedna markii dambe ayba ka soo baxday waxan ilaa iminka aynu kaso kaban laanahay ee la yiraahdo 4.5 qabaailkii Soomaaliyeed loo qaybiyay oo iminka xisaabtii walba Soomaali isugu timaado indhaha kaliya ee lagu eega ay tahay midkaas 4.5 marka nasiib darro runtii halka ka dhacday haday tiisu suroobi lahayd laga yaabe inay maanta dowladnimada Soomaaliyeed indha kale ay yeelan lahayd waayahay isagii maxamed baynu ku sii hakarna Ibraahim Cigaale kulay bini aadamku waa dhinacyo badan buu leeyahay iminka dhinacii kulay wanaagiisa iyo magaranaysa abaabulkiisa iyo siyaasadda siduu magaranaysa aanu ciilqab aanu ugu ahayn isaga laakiin waxa la sheegaa maxamed Ibraahim Cigaale laftiisu deey inuu dhaliilihiisa lahaa waa bini aadam oo waxa kamida laba wuxuu iska soo horjeeda maxamed ibraahim ciqaal siyaasadda lacagna uma gali jirin lacagna kama sameyn jirin xoolaha umadana jeebka kuma u guran jirin oo kama u taajir jirin sida la sheego laakiin taa bilcagsigeeda hadara waxaa la sheegi jiray maxamed ibraahim ciqaal xoolaha umada inuu u isticmaali jiray siyaasadda oo uu dad ku fangareyn jiray oo sida uu siyaasadda rabo ugu takrifali jiray xoolaha umada marka kullayde taasi waa dhaliil lafteedu ee isaga loo jeediyo waa dhinaca kale maxamed ibraahim ciqaal haddii waxna gaga ku daraysidna waa furantahay waayahay waxaan u gudbaynaa kullay way soo mareen Soomaali dadde hoggaamiyeyaal ah oo ka duwan jiilkan iminka marka hadii aad halka wax ku biirin lahayd waa ku soo dhawow
محمود هذا صاد وشيك طيب بن آدم كد قف كمال كإله باله اللي هلي ما يقف بيرفكت محمد ابراهيم قال السجا بقى في سيدات كجي اورنجري انو هدان نيكا سياسي او حنو هيستا لعاك كما دونو مدحني ماذا او تشوغي سياسة العاك باكا بحضا محمد ابراهيم قال ابيه وحال اورنجري لغونا ريسي جري ابراهيم عقال وحال لغونا ريسي جري حار حارتو وحو اها رقي مالقبين كوغو ريي بربراء فعمشتريقا ضرب بدن أيولها أو كردين تي وح ويلنا الكل يجيبوا لها مركز سجل حلكي وهاري داره يو حوله ودق أبيه كردين تي والحكومة الجلية ما ملكي دول حرية دونكي إس إن إل أيو بدن كيدي كجب حداي مركز دمبا و برايم مينستر كان نقضي أما هو معه ده وقوي قال نقضينا يسوع محوها حولي أبي بدن كودو ده لقاله سياسات كوب حيبو هذا حمر حمر مركوب تجي وحدوني حمدي سواء وح هنن آد وشعل مضحني ماذا وح عمر ينسد على شكتي لقاله إيو هذا الب نكودي يوها مركو هاي ومركو فرتي حزب الأورنجري إس إن سي سومالي ناشونال كونغرس وعلي جمعالي كلب هوبي مركا حزب وحلا يلاه هذا سومالي ذو معنى أمتقان حزب وان دولة قبيل كيو مقعلو بحيي مركا مركب وحلو روغي إنو سمايستان وحلى إلى هذا حزب إيريريزم وحلى هذا أيار لوفي لكن وحنوما لأن يوجدد وحيا هيدو وحسلان كاس كوكورو كونفورتا بهايسي نن حوغة وقبيل حوغة والله بهايستو دبدا نو هالكا حكم كاكسو قالو مركا سيداد شاكتبو ها همد ديسو حكم شعيل بهاي لكن حول شعيل ما هين iyada qudheedu sidaas sheegtan adeer lacagta umadu halkan midan mareykanka waxa la yiraahdaa campaign ka marka iminka uu socdo campaign kan ka socdo mareykan billions of dollars baa ku baxa ninku wuxuu leeyahay iyo wax loogu deeqayba ayaa ku baxa si ninku uu madaxnimo ugu soo baxo laakiin ma aha lacag dawladda leedahay oo nin kursi ku fadhiya kama suurtoodo de inay ku galaan campaign laakiin Soomaalida labadiiban kala baxsanayn wixii jeebkaaga hayaad lahayd iyo wixii aad masuulka ka ahayd ee ahaa xoolihi dadka labadii sida loo kala saaraa aad bay u adag tahay ilaahay waxaynu uga gudbaynaa marka Puntland ba samaysantay kulli sida de waxba waddanka ku soo kordhisay oo deegan kamida waddankii ayay amnigeeda iyo maxalka kala dambeyn iyo maamul ay saldhig u noqotay meel umad badan oo kale oo Soomaaliyeedna ku soo hiratay bay ahayd Puntland waxa ku midoobay saddex urur oo ururkii SSBF iyo USB iyo xisbi kale oo gobolka madow ka jiray oo loodan jiray علي اسماعيل علي جير نيكي لورنجيري ان اس محل لورنجيري صومالي ناشونال ديموكراتيك يونيون اس ان اي يو سمايسن كاسا دعاي ان مركا ديغانادا ادغو اد كاسو جيدو اي غوبلادا سوليه سناغي عين ان كل هدف وين باي لهاين سيدا تاريخدو اي وريسو اديغا نوسي دونا deegaanadan kale ee mudug iyo bari iyo nugaalna dhowr ahdaaf bay lahaayeen samaysankii Puntland iyo bal waxa laga dhaxlay baan rabaa inaan su'aalka weydiiye in wax aad loo sheegaa deegaanada Soomaali sanagii cayn ama maakhir iyo SSC khatuma imka la yiraahdo marka la isku wada daro ujeedkoodu wuxuu ahaa inay arin difaac iyo garab inay u helaan inta inaanay sii dhaafsiisnayn ayaa la sheega oo maamulka Somaliland xuduud ay iska dugsadaan oo Soomaalinimada iyo midnimadana aaminsan darisna ay yihiin
qolada kalena SSDF waxa ujeedkeeda lagu sheegaa de maamulka kala dambayn iyo horumar in deegaanada laga sameeyo iyo inay noqoto saldhig siyaasadeed oo xukunka Soomaaliya iyo sidii loogu baratay ilaa ama loogu gurgurtay ilaa ama salaamba ay ugu noqon lahayd marka goboladan Sool iyo Sanaag iyo Caayn hadafkoodi ama maakhiri SSC khatuma aan ilaahdeen hadafkoodi waa ay ku hungoobeen baa la sheegaa intii badnayd marka laga tago midnimadii inay ku adkaysteen oo Puntland garab ugu noqotay midnimada Soomaaliya laakiin arintii difaaca deegaanada inta badanna waa la qabsaday ugu weynayd lascaanood marka halka gobolada kale ay saddexdi hadafba ka gaareen oo jala sanaanki siyaasadeed iyo horumar iyo amniga deegaanadooda ay ka jireen arintaasi ma ku sawiran tahay masal oran kara waxba ka jira ha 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 maxamuud aad baad yani u tilmaantay wixii jiray waxaan ku soo qaadayaa مثال كان أضافك كل فتاي أو معمولك سميسيغا وحو يهي مركا أو شركة سعودي أنو قروا يسوغنمي أو إمانا يي جوناثان هاو أو سيدان هوركو وشاقي أو يمي إنو كابورو بنتلان معمول قبل أيا إنتان شركة قلين جوناثان هاو بان وحن وقدرنا لاسعانوط وفتيغا يجي هالكاس ريراهين كسعودي وحن اوتاقني لاسعانوط وآن مضحية منشالهين سببتو حوية لاسعانوط مامل بان كتشرين هالكا بنتلان اي شرتي دولد كردسان شبهد ومضحية منشالة عيدا مضي ميشا ليل هذا 54 يعني كشريني وحن كلاية هاي محمود بودي يمكا قلن كي كشري ايا كشري ولي قواري دي عيدا مضو سيدو دي بي اصف معايا كراسي دي سيدي بي اوتين لي وحب للغيسي كمدعين وحب بادي ما ملكاس كي يكال دنبين با كشرتي ملكا دات كاسو اي ديجيهين marka wax aad looga xumaado waxay u tahay yani wax dadka ay ku cibro qaadan karaan maamulku wuxuu yahay maamulku hadii dad meel isugu yimi aan kala dambeyn iyo maamul lahayn de waxaan noqonaysaa waxaan la mid noqonaynaa sida muxuu aha ugaadho oo kale dad kala yaacayo hadba dhinac u yaacaya oo min dan lehdin u ka haysanayo oo mid kale isaga diidana dhinac kale u ka haysanayo waana sidii ka dhacday runta haday isu sheegno aradaynu deganeyn dadkii ay u kala jabeen wixii islahaade waxba qaban kartaan ama ku xogsado naftiisa ama habsi ilaahdo talaadan ku jirta waxa loo kala jabay Somaliland iyo markii dambe dadka Puntland ka qayb galay waxaan Jonathan Howard soo qaaday maxaa idin dhaxmaray oo aad yani maxaa ku xustay Jonathan Howard Jonathan Howard markii aanu shirnay aanu qadadii cunay qada sharafna loo sameeyay ayaa intayadii USB da ahayd sidaan hore kuugu sheegay Ismaaciil Sultan Maxamuud Cali Shire Cabdikariim Cashuur ninkii la kale loo oran jiray nin bilatariga booliska ahaa oo aan magaciisa hadda la qasanahay iyo intayadii reelaas caano Axmed Maxamed Aadan Qaybe Cabdi Jaamac Diiriye Cabdi Bari aniga iyo Nuur Gaas ayaa istamacna inaanu isaga gaar ahaan u aragno sababtan u doonayna waxa ahayd inaanu u sheegno gobolada la yiraahdo SSC baahida ay u qabaan in la caawiyo oo isagu haduu unison ka socdo wixii mucaawane ee Soomaalida loo garto inay qaybtooda helaan annagu sheekadii markaa wadnaa waxa isla soo kaaya taagay General Maxamed Abshir General Maxamed Abshir markuu cabaarna la joogay ayaa Jonathan Howard wuxuu ku yiri Maxamed
وحن مغلي إنا دو صعوت حجك محايا هايدي مركا وحن ربا إنا دباسبورك كي هداد هايستو يوليبتو سيان محايا هايدي كوغو سميعيو تقركي يبيزيهي محمد أبشر إنتو وچيكي سيس بدلي أيا وحو يري في الإنجليزي كويل why do you care about my hajj journey يعني محا صفر كي كاقلي عن حجك كو آليو طبعا ننكي وحو الراعي ننكي با وحو كتشوابي جوناثان هذا وحو كتشوابي وحن ربي دائنا مكعاويو وعين كاسو هذا الله عين كاسا وحو يريد ميان كادل بي معاون did I ask you for help ميان نقو كوي دي سينا دعاوسو لذلك بانيك هدنا كسو بودي مركا علامات وحي قطهي ننكاسو قبكا إيهانتا إيهالا سنانتا ننكا كان آنو قابين بأنو كسر ريمو يعني إنو أباهي هاي ننكا جمعيات قرومها كده حيسا جنرالكا عيدان كيسي صوماليا قبصدي كونفورتا خصوصا إنان وحبو أغين سيدو وحدون يي يعني وحقوق تلقى لي ملا جوناثان هاو جنرال محمد أبشر إنه ده وحو دونه كسم أي سنكره ولا روش سنكره جوابتي سوى وحيكون نقطي وحانو فيلين إلا أو ننكي مركي دم بهذا الكي خلطمي وحو ننكي كلا شيء كيستو مركا وحي توسيسا أهرين جنرال محمد أبشر قبكا إيو هنكا قفك بن آدم كيهي سيدا ومعنا اوغو سمين ايو مسؤوليات دا اي الدولة لماذا يراد خير كا لسي منتعي اما كسر رئيسو دولة دا هكالا مرأيكا ناها هاتي اي موچن ايسا وها آد اهرين وحي سلوويان بل مركا بل هاد اوحاد بربر لكتا دي وحا مسكحلي دكو سودا عي مدا هاد اي مكتشوكتا اي الصوماليات ايو وقتيقا ننكا محمد أبشير وأن وحبا قعانتا كوهين وديغان اسكاما قران سايب ياباداهو دي دولدي كتشيرين شوغي قبكا إيا هنكا كتشيري إيا بالهاد باحاد اغياستا صومالي دان إمنكا دي دولد نمادا هاي ستاما سياسي دا كتشيرتا إيا لغوبا فانا يو هبل موقتا إتوبيا وداتا قدربا وداتا كينيا وداتا إيا دولد هاي ريري دي أفريكان كاين موقتا بالهاد أرنتاس مكون موقطا إن آدي آد صومالي وحوين كدعين محمود تاسو ووح يعني قفك صومالي أما دنودا كلابد دي إمنك أي قادي إن أنتي صومالي دو أي يعني ميل آن ميل لغنحو أي قادي وحا إمنك كتر كونفر دولة نمديني إيو دولة نمديني وحي نغطي وح لغي يخصوده رمتير والأوران كرا وايو دهان دولة دي هان قف من دم يشم تالو وحا تالوون محان عنيقا إيدارا إيو محان محايا هيدي قبيل كيغا كعاون كرا كرسيقي صومالون كدعي أما شغالة هان نغطو دولة دي أما سياسة هان نغطو وحيابا إيقو قص إيقو رياب كبضنا وحوية كليب عن شلين سدرعت عن داوريي أولي يري دولة الصوماليات وحي سكرة عضي أما كابينتك ومجلسك ووزارة إن لبنن لغا ممنوعو إني مدحوين الدب وغن نقضان صوماليا لبنن وحوية فرماتشو إيو ديني مدول بوحي لهذين قانون بقى قوانيا قانون كلا دون يلا أبروف قرية وحوية نيك ما دحوينا دون يلا نقضى الصومالية وإنه لبعض السنة قدم بيجي شوكة صوماليا مركا فرماتش قواني سمو شوكين نيك الديني اللي لهذنا قانون كوحكم إذا الله صوله إنه لح بلاد كهر الشرحات يو الشرحي بريج قدم بيجي أنو شقدي هو ركتيجين وأنا هين مدحوين أهان مركز سكر كاسة لو طبقية واحدة
waxaan u maleynayaa abshirow waxyaalaha meediyaha la wareejiya waa horta lama wada rumaysan karo marka aad bay runtii inkasta oo Soomaali wax kasta ay ka suurtoobayaan laakiin go'aan noocaas inuu cabinet ka soo baxo kulli aniga waxaan u maleynayaa inay adag tahay laakiin waa Soomaali wax walba way ka suurtoobaan waayahay waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo samaysankii Puntland baynu weli ku guda jirnaa iyo moogtahay waxyaalihii ka dambeeyay inagoo jecel meesha marxaladda maanta la taagan yahay inaynu ku soo khatino 2005 Oktoobar 15-keedii waxaa magaalada Lascaanood ay gacanta u gashay maamulka Somaliland maalinta adigu horta su'aasha koowaad ma rajaynaysaa inay dhici karto in sidaa sahlan ay gacanta Lascaanood u geli karto maamulka Somaliland tan labaadna maalinta wixii maskaxdaada ku soo dhacay meeshii aad joogtay bal haddaad nala wadaagi kartid haddaad xusuusatid wax la malayn karo way ahayd runtii sida ay u dayacnayd dadka halkaa deganay danahoodu say u dayacnaayeen sababtu waxa weeye Puntland ayaa dee maamulka Puntland baynu ka mid ahayn oo dadka inta badan yaanan dee odhan inta badan yacni marka la eego reer degaan ahaan waa loo dhammaa Puntland sidii loo galay dad yar mooyaane marka Puntlandna xoog ma ay saarin inay dhulka SSC ficilan ay ka mid tahay ciidanna ma ay keenin dayactir kale oo wixii xuquuq ay lahaayeenna ma ay siin waxaan xasuusnahay mar ay islaayeen laba reer ayaa maxamed ninkii loo jiray maxamed cabdi xaashi wuxuugaa ciidan oo booliiska u soo diray inay kala dhex galaan intaa ka sokow waxay iska ahayd magacuyaal inay SSC ka mid ahayd meesha la yidhaahdo Puntland marka inay iska dayacnayd Soomaalilandna marba marka ka dambaysa ay dad kasbayeen oo ciidamo ay sameeyeen ciidamo dee madaxdu ay tahay reerkaas muxuu ahaa SNM-ta ku abtirsanayay laakiin askartu iyo nin garboodku iyo cuqaashu iyo xitaa garaadu ay ka mid ahaayeen dadka muxuu ahaa xiriirka la lahaa Somaliland marka maalinba meel bay tallaabay soo qaadayeen marka aakhirkii dee iyagii baa ciidamo ku soo galay ciidamo ay horkacayaan dadka halkaa degan Lascaanood ama SSC intii maxay ahayd dagaal ay la geli lahaayeen nimanka la yidhaahdo Puntlandna way ka hawlgabsadeen sababtoo ay u arkayeen de waxa weeye dadkii meesha lahaaba haddaan iyagii dagaalamayn waxay dinku dagaal aad ula gashaan ma jirto way ka baxeen sidaasay gacantooda ku gashay anigu markaa waqtiga waxaan joogay Mareykan ayaan ka shaqaynayay aad iyo aad baa wax naxdin looga naxdin yacni ah ayay ahayd sababtu waxa weeye wixii ka dhacay dhulkaas qofkii dee inuu qiyaasi karaa dadka bini'aadamka afcaashooda iyo siyaasadooda iyo dareenkooda way muuqatay ujeedada ay ka lahaayeen inay Lascaanood qabsadaan reerkaas galbeedka inaga xigaa tii baana dhacday inay sidii la filayay ay ula dhaqmaan dadkii kala qaybiyaan iska hor keenaan nin garboodkooda ay dilaan si ay aakhirka u gaadhaan dadka halkaa degani dad aan madaxaba sare u qaadi karin oo ay iyagu meeshay doonaan u kaxayn karaan oo xukumi karaan waayahay 15 sano muddo ku siman ayaa maamulkaasi uu haystay maamulka Somaliland deegaanada SSC qayb ka mid ah oo Lascaanood ugu weyn tahay waxyaalo badan baa runtii ka dhacayay oo
دي تاريخ ده اي ورين ايسو غوب شوغنا لو ودا ها ورين النول داد بو حال لغود لاي اي آدو تيرابادان او انت الله هو بغول يسديد يطبان قف سيدا انوغو آن مغلاي ريكور كا ان اي مغعيادا يليس كا يمالميه لدي لي وحاس اي كو قرانتا هاي ان عيد لو قبطاي اي عيد لو محكمة دي اي اي وح مقران اسامدين آن اي تيرين inta waxa dheera hadii la isku daydo in laga dhidhiyo ama wax laga sameeyo in ay ahayd deegaan ciidan oo ciidan u meel walba kaga gedaana muddo inta leeg maxaa sababay hadii maamulkii Puntland ee masuuliyadda amniga iyo difaaca iyo dawladnimada lagu aaminay 98 hadii uu kaalinteedu ka soo bixi waayay in ay dadka deegaanku ay iyagu si dhab ah culayskan ay isaga dulqaadaan oo ay uga gilgishaan oo ay natiijo uga gaaraan maxaa sababay in 15 ka sare soo gaadho Mahmud taasu waxa loo oran jiray waa Soomaalidu oran jirtay waa in hebel bay ahayd waxa maama hadalayn aan kaasa waxa sababta uu weynahay dadka meesha degani sidii aan markii hore carabka ku dhuftay dad qaybsan bay ahaayeen qaybsanaantu waxay keenaysaa kala danaysi waxay keenaysaa in loo kala jabeelooda maamul bari iyo galbeed waxay keenaysaa xitaa dhexda dadku inaanay isu uur xadneyn ama isu calool bananeyn marka dad caynka ahi inaanay ciidan iyo talo midaysan say isugu yimaadaan oo ay marka u tashadaan oo wax uga qabtaan danahooda aad iyo aad bay u adkayd watan markii dambe wax waliba waxay leeyeen bilow iyo dhamaad markii tacadiga xad dhaaf noqday dadka dilki yani tirbeelay dadkii dareenkoodii ayaa kacay dhalinyaradii khusuusan ayaa maxay ahayday xamili waayay wixii dhacayay habeen baa nin anigu waaba joogay de markii la laayay ninkii la oran jiray Hadraawi markii uu ku dhacay maxaa la oran jiray bomku ama hoobiye iyo waxay soo tuureen magacyadooda iyo ninkii kale Hadraawi ninkii dhalinyarada ahaa kacdoonku ka bilaabmay waa joogay marka kacdoon dab ah kacdoon wax lagu tilmaami karo waayo kacdoonku waxa weeye mar kaliya in ummad meel degani sida xumbada cirka ay u baxdo iyadoo inta aan la isu iman oo la shirin oo loodhan aan dagaalanno ayaa dagaalka maxay ahaydey SSC ka bilaabmay laascaanood saasuu ku bilaabmay wuxuu ku bilaabmay habeenkaas waa joogay habeenkii bay maxay ahayd badanaa magaalada waa ka bixi jireen ila magaalada oo ku xaydaan saraayeen habeenka magaalada ay soo galeen iyagoo technical wata dabadeedna nin ka mid ah raggii dhalinyarada ahaa oo qaad ka soo kacay oo qori sita ayaa dhalinyaradee aan gaadhinba 20 baa u badnaa waxa ciidamada la sheegayo ayaa yidhi war qoriga iska dhigo markaasi war qoriga dowladdu waa ka rajistar gareysan yahay markaasi yidhi war waxaas uma jirtay qoriga dhig waloo naga tag baas buuba mariyey ninkii markuu dhacay xabadii la maqlay ayaa raggii uu la qaylayaan kaba fogeyn baa soo yaacay ninkiiyo dhulka yaaloo dhiigbaxayay arkeen qaad bay is yidhaahdeen waxay yidhaahdeen ma qaadi kartaan nimanka dib bay u yaaceen guri walba dee qori baa yaalla qoryahood bay la soo baxeen dagaal baa bilaabmay dagaalkii sidii fayarka u dhici jiray ayaa magaaladii markii nin waliba markuu maqlay xabadii habeennimo qorigiisii la soo baxay iyagii waxa laga dilay dhowr nin baa laga dilay iyagoo maca technikadoodii cagahay wax ka dayeen meydadkoodii iyo dhaawacoodii intay ka yaaceen habeenkaa sida magaalada looga saaray dib umay soo noqon intii dambe dadki waa kacay
aroortii nin waliba sidii quraanshada ayaa hubkii uu haystay wax kastaba ha ahaatee uu ka soo baxeen xaggoodii baa loo dareeray. nimankii oo deemaca teknikadoodii wata oo magaalada isla soo gala ayaa loo bareeray oo laga hortegay oo 22 casho maxamuudow marka la yidhaahdo hiil walaal 22 casho ayaan cidi u iman dadkii magaalada deganaa wax dee dhulbahanto oo dibadaha kaga yimi mooyaane cid kale aanay u iman oo ay magaaladooda ka difaacayeen nimankaas oo iyagu mid hub waxay haysteen iyo technico waxay haysteen iyo ciidan waxay haysteen ay isku dayeen mar walba magaalada inay dib u qabsadaan. waayahay waxa aan jeclahay kacdoonkaas aynu ku hakanaynaa waayo halkaa waxaa ku jirta